اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولعلي قال يا عنتي على كحر جنال كيف فرتون هبي كسودة بعد قلب فرأي إني سافي سيتين في عنتي الصنق دونك سي في ذي عزب إيوم ما أنت روتين كيني موني روتين كي إسابرين قام الدهب واكاسا عنجيرا دونك يكتو كل توروسا يا عنجيرا ومدح مدح وسعطوها وحانا عنجيرا لقالا انت كلاكا لمطو أمان للمروي لك محاو عنجيرا نقيس كوصن. anyway waata saasay ku soo wada dhamaatay canjeero qurux badan oo ma sha Allah ay alhamdulillah ilaahay ma hadu sugnatay subaxdiina caafimaad ku soo kacan inta caafimaad ku soo kacda Allah u siyaasho kadib waxa waa qolka caruurta soo galay ee waxa roomaanta ina caar caarad ka tiro oo daah ka bedelo oo daah nadiif xiro waxa rawaani oo qolkan ilmaha u soo wareejiyo qolkas kale waa qurfaadni qolkas waxa uu rafaadnay sariir tacbiir iyo weemir meel laga nuuxsanaa malaha meesha sirinja marnaani dhawaani tilmaamaya waxa rawa guriga fadhigina screenjigeeyo oo guriga alaabo iyo decoration iyo waxba u soo gadgad raba insha Allah ilaaha noo fududeeyo ee nolo socda waayo ee guriga waxa waaye isla ina ku guureyna waxa soo dhan u joojinaa waa cabsanaay laakiin hada guurooga xogaa ninka wuxuu dhahay iska degnaaw ila amar damba ana jawaab soo siina xiligo jawaab soo siina ma ogi sas ee taani guriga iska qurxsan waya waayo inta amleezi joogo waxa guru u sharxi waya waxa ka cabsanaay maalin un ama gur loo dhaha waa iska fahmi kartiin qofka markuu gurigiisa waa gadanaa oo ku dhamaaho marka cabsila igu jirta laakaad go'aan ay gaaray waa iska qurqurxina wixii aa awoodo tabarteeda gurigii ku qurxsanaa insha Allah ilaahay la garab galo waana ni soo duwaya wixii aa doonaaya suuqa qaabka u soo gadaayo waxaas had jaran jirtay soo qaatay meesha soo kor waa arkaysiin daah soo daji maanta isku deesi diracani gashtay dirac waxa u gashtay isku mar salaada marka wato qafiif waaye de dirci tiba marsalad ku korgishta aniga dhan dhaadhan socotaa ka anyway waayo ma jecli ee waxaanan jecleen oo dabeecadda aheyn ama aan sameyn way u qaata dalab laba dareentin maanta la yaway uu gabar ay iga booleysatay shalweed raal barqo baabarkan oo kuntaynaa heedeen deenaga daa'i tirkid u xidhaa kaftan leway waxaana iga baratay waa ogaa waa ecobies ama ec yar hadaladeeda ya inta sana been waa indhaha ku shidnaa wixii caara caara la iyo xaal kale ka seenaa bati tirooya ka sheekeeyay haa caara caaradii adduunkii aad jaffay gabsaarkan waa la dhacooyaa wiif jugleel saal siino anoo gar orgila anyway saana ku soo dhameeyay wiif jug hadana istraashi biya soqad mujadin dirac iyo adduunsi u kala koreyaan war dhamrib ani cunuga ay imaado oo tafaqaqa oo hurdo kasoo kacay oo qurac la soo siiyo orda ay imaada kaal wariya iga leex maxaarta a taaganahay ani hoosheeda wataa bi cunug buu ku mashquulayaada ana hool haddaa heeyo cunugaas hadduusan wax oo halis ahayn meeshaas agteeda yaalin shiwaa ka dhahaa arag jaran jirtaa kora leela korooya wallaahi bilaa wiila ii soo bax ilaah ii dhaafo ii barake ilaah inta haysana si inta haysatana u barake aamiin yaa rabbi owlaadan allah noo xifdiyo anyway waa arkoosiin miyaaradaha daaqadaha ilaa hoosa titiraaya qolka waa xaaqaya waa titiraa alaabta ka aruurinaya alaalaabeeda daaqadaha hadda u furo xoogaa yar see hawo nadiif u soo gasho kadibna xaaqin iskoobaa soo qaatay mufta ka gedinaya bacdeen waa titiraaya bacdeen waxaa sameynayaa intuu ka qalalaayo qololkeyga iyo muqusheedii adduunka baa soo kala kaliin garaynaya kadibaa waxaa sameynaa insha allah hadduu ilaahay karaal noqdo ciyaalka qolkaas inaan kasoo raro inta soo dhigaa insha Allah waayo sariira dalbana alaabaa la dalbay qolkaas kale oo hal nafar la geliyo waa iska taqaani mooho alaab marka dalbato waqtiga qaadanay la keenaa xilliga imaanaysa ma ogeyd waa sugee waddankan sharciisus adagga mugo anyway shanta xabidaahan soo qabtaa laalaawe qolkay jiifkan soo gal wiif jug anoo madax iri leh waxa ku dhaabac ciyaal dhulka tuurnaa iyo maraaqaada waa la orday dee sariir la firaashaa waa taqaani jag waa iska soo firaashay waa soo taagay bahal iskooba soo qaatay waxaa arkay tiish oo meesha ku cuban waa soo jiidi goosoo baxaan dhabeerka laga goosa waayey waa xaaquya kaala arag nadiifa ka dhigaya ilaa albaabka gadaashiisa markaa xaaqa kadib hal istraasha iska marina waa titiraya waayo qolka kale ciyaalka baa soo titira waa aragteen moo qolka kale leerta ena laba joodar ayaa dhulka dhigaa waa anaga dhanaaba seexan anagoo tiim
خلال كان كله واسك بناية ولا ليالو وحو بناية وحوا وكلل كلل بس باتشرو ودنك كلل مركز أقول كاس يريس كقبوب واي مجد واي معان واي لبتشو درلك إن لقيو يا بسم الله فراشو أني صابرين عيالك أنا أسكوت أنا مش موبايل قبسنا شيك قبسنا بحال كي بابخت عمل وجيجي فانا انا كسوك انا حلي حلي استغفر الله اله ونعافي ونعافي اذان امتي مركا واكا ساقل كي واسك حاقي واتي تري روقي عليا ذي اهاي باسوقا تويف جوك اهاي دماني مكا دماني الله هاي دماني مكا دماها الله انا اسكال بحي محاني قالي كدبنا واكا سا جك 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 عقسير كي واكا سا منوح صدال لها كدب واسوقا ذي ساحن كان ميك اب باس با ايسارنان جروو مذو واذي ان لقوشي بلايذ ور ميك اب كميك اب كاو إن ده سنيان سيد الله سميه كببرناي ميكب صح ماهين مفهنتين هذا وحابة ميكب فول ماهن يعني روه ميكب صح واي لكن ماهين ميكب فول او رميستران علشان قلب او وضع رميستران مهيستي وحاها استالي وحي على سنيه لوسيمو لوتوسيو iyo qaabka sunniyaha loo sameeyay abrinuyaaba ogtimo 10 ay socday maalmaha xafladda aada balaay in askariyaar waad aqwaantay fortuna qeyr alaasiye ii mariso marka xaflad la aadayo soo xaraba marka walaashay saaxiibtee ya habibata al-umri allah qoftas in aa alaashan oo culays ka qaado ani marsado balaay iska dhigaarwa tabaxay aqay wallahi billahi adduunka qofka ku jecel waa qofka ku dhaw wax baro fortuun aan waxa ku jecelaa waxay ku dhay waxaan baro ku dadaal walaalka ii saaxiibtinimada ii wanaagan waxa waa qofka inuu ku dhaw waxaan qabso qofka ku dhaw ceeb ma ahin dad baa ceeb u fahmo aa ogahay iska daaya walaalayaal hadii nin la waxaan qabsada waa wax qof ku jecelaa ku dhaw waxaan qabso ceeb ma ahin de intaana dhiga hadal maane waa kaftana wayna soo fakatay maxaa wax ma qarin kiri ani ilaahay baa ilaahay ani haan mihi ama fuusta mihi ama armaajo mihi war rooti xan ku jirto waayba kan bismillaahir rahmaan rahiim ilaahu afir rahmaanu kasto ig soo fakatay anyway inta isku maleys adeeg ku taala ani walaal iska hadlaayay rurumiga haya abaaisha kadibna waa ka saab halkii baa dhaqay meelihii catarkii balaabalaagii baa dajiyay birti baa dhaqay muqusha meeshii flashka baan dhaqayaa hadda walaalayaal hoosheena ha ku soo noqono sheedanka iska naarno balaabalaada badan ha iska yareeno waa taa de dirbigii hore baa u dhaqay meeshaan masha Allah tabaarakallah haddan inta soo dhig waa racsiinayaa kadibna alaabtiisa baa ku soo celceli doonaa insha Allah waa arki doontiin haduu Ilaahay karaal noqdo kadibna waxaan sameynayaa bahalkayga oo aan dhaqay waa tirtiray de shanta xabo cataraha kala kasee nuujin qabaay ba iska soo saartay waxa way kaala arag adduunyo ba meesha iska soo yaa adduunyo ba waxaad basar saceeb ma waxaadan u quruxsan ceeb ma ahin adduunka carfa u jeclaa laakiin waxa way hafle heesta carfiye badan ay iga maqan waa soo gada doonaa hadda ma ahin laakiin isku suuga de shanta xabo makeup caliyada ah new fanaa waa kuwaasa wax muhiim ma ahin suuf madowadi sabrina qasnoso sofku wallahi sabrina sasumadu weesise staghfir la tuule waan nabaalay sabrina leena anyway waa ka saashan tahab caliyad iyo busuniya sameysanay inay tirdaraad hawar jeeneeso shayadin ku kaceena oo maleysa alamaani soo duwa suni sabrina baroso waani soo duwaya qosolkaas ii fanfanigaas waarna la iso dhahano suni sameena iyo sameysanays waa soo duwa insha Allah kadibna waa ka saahay xeebtoo sana laba shaamba ala kal ka seeno dhacay ilaahu farxadeen inoo siyaad rabbi raxmaan oo intana daawanayso qosolkeena ku qosashin ilaahu barakee inta ku qosilno daqantii dhaadan ilaahu baabi ma dhigi kare iska barakee doomin ilaahan han anaga dhanna inaa isku duceyna le waa hawaar cid xaq isku le malahan dee intaana waa kaftan ii sheeko ii bara waaye ii buru shanta xab alaabaa kala dhaqdhaqay iyo alaabtan inta iiga imaaday bisinka ii burdiga saabriin waa waxaasna way ifiirinaysay waxaa ka badaa bahalaha shaambada iyo adduunka saaran iska dhaqdhaqay waa nadiifiyey waa gigimbiyey waxaa rabaa suulida saabriin inaa geeyo ama muqusha saabriin weelashaan waa iida u baahan anigu u baahan waa ka weynaadi
دي وحاكة بدها الحب عمل وباهن تا علاب تيدا سوك رحي عصان إيدا رخويا سي مخشيدا أو رحليغو أو كال عرق سكونو قطو برفون هيدا إيو حيدا با ميلها كالطو طوران دي anyway واركي واكو ديرا دي أصونو قنو دي هاي با قولكي يراي كسو حرني قولك عيالكا ما شاء الله تبارك الله دي وكسو بحي بقول روح كال عرق ودايرو قريو قفيفو إيق رحب حلاي واي adaa ku taala waxaan fartuun habil ay qabta adin qabtid anyway saasoo ku soo dhameeyay ma sha Allah tabaarakallah jak qolkin saasoo ku soo baxay qurux kaala arag insha Allah wax kasto gadaalay ka arag doontiin waxyaalo badan baa soo socdo guri la sharxay fadhi la sharxay qol yaraha la sameyn doono insha Allah way arag doontiin deemani la hor dhacaayo wax kasto tartiib tartiib way tartiib tartiib ilmaha seeno dhawin seeno dibin noo dhawin ma dhahay استغفر الله سنو دوين أبحاك نحر المصرير لا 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 وحاس أفسو مع الحمل استغفر الله anyway أرق أحنوك تعمحي جيد وصبير جيد وصاقولك إلماح سانا كسو ليغا سرير تعبير نواتا سرير تعبير من نواتا نعر ما جدو دقلرك نواتا ساقيس كسالي حتى سابري محي رادين وصاقو عبير من سرير تقفراشتي رادين وصاقبير نمحي ماش لتاقين وشي وحلو دوبا يوتيوب اي ودا ويسو جيجيبس اي كلا ودا اله نوبرك اله نسي نمعلاس الحمد لله على نعمتي يا اله نمعوينك سكمتا اولاد وحجبيا وحطوران الحمد لله دينا اني وي صابرين قروح ويسو ردي قو اي بي لك دمي سا وي جفتي وي كلتو توسي سي كالي ارغا قرحيا ما شاء الله تبارك الله kadibni go ikale soo qaadatay wii fujug ay dhaw allah naagta magaceed iska barta magac labaad qabta ay dhaw allah iniga ni taala walaaway soo orodigo ya baljiido ya blatoosiyo ya meesho inta ayadu u jacaag la saasay ku soo dhameey si ma sha Allah tabaarakallah quruux ay soo dhigtay kadibna barkinta uweemir be foodir gelinusa silac ay kamaroosa is xariixam dareemusi ya anin waso ordi bisink maradana meesha igu jirta maxay tahay barakallah fiiki kadibna busta soo qaatay fujuk bustihi imara isleena sabri inay soo bixisa waxa doon ya walaalo de maxaa waxaan isma lahay walaahi in isleena umaleena ay taaganta ay dhibe dhim malahana dhahay ana toosinaay de ana raadinayay igu soo wareejiyala iska dhaaf alaabtaana qaabki ugu leeyahay tirkeena dhana ka shaqeeyahay waa arkay adin fiirsa dhahay xag istaag ifiir qaabka ugu leeyahay saasa ugu leeyahay jak waa kasa bustihi hagaajinuya waa toosinuya anoo wajiga qori leh war dhamre aan xiliyada amal war dhamre qofku war ishee xataa saas inoo fiira xalahay warka inuu yaray aanaha weemira haddii hurdo soo kac meeshan oo oonoyo habartiis daba socoto marka waxa waanu qaad qeylidiisa daam qashiin ilma le waayay ayaanta shal imaantu caajisay wiilkay inuu soo duceeyo abiir hada way caajisan tahay ani xataa sidoo kale laakiin anaad waab iska qoslo oo faraxsanahay hooyo ahee ma bi ijra jiif laakiin ciyaalka xoga iga caajisan igu soo duceeyo insha Allah inuu ilaahay ii caafiyo ee wuu ii waab ay roosmeesho inta marka waa kaasa waxa sameynaya bustiga qolku hagaajinaya waa ku toosinaya barkinta toosinaya jak ma sha Allah ay isha saasi u sameys aan magace insha Allah ya iska bart waa ka saasada oo kala sameey weemir waa kana asoo madax bakeri leh oo idaba socda anyway qolka ciyaalka saanu ku soo baxa qurux ma sha Allah allahumma barik ilaa no barke oo no xifta oo ka badano wanaagsan nasiide gaari ilmaha xusuus ay galeen waxaan dhahni gaariyashan waa ka dhamaarna alaashan maanta ku raaxaysta amal labadaas gaari buuxarna hawada inaan ku cunno ya marka waa ka saacweey mirna kanu gal cabirna taasi rabta in loo wado waxa waa meeshaan loo dheedheelo ya qolka store ka waxa rawa inaa hagaajiyo asagane oo armaajooyin ay geliyo raashinka iyo wax dhan aan ku xarxareysto aan rawa inaan ka dhigto de guriga hadii loo dhahay waa leedahay iska degno saarabta u sameeyso loo dhaafasax loo sii waa iska baashaale meeshaana sabri u maado daaha waa furnay waayo guriga waa la rinjiyey rawa maanta daaha saas u furnay video rinjiyeen waa ni soo duubi doonaa oo guriga marka la rinjiyeenayo waaw adoo ya sabri meeshaana heesin diya daarana iska baashaalo la jibigaan oo degan ya ciyaalka iska dab guurguurna fiiri
عن لا لا ويمرا كبحي عبيرا قليها دانو حانا هاي وضا والسكو دقالو يا ماشا حوغك سعطة وحاق دا كاليا دا هوي كاناكو سارع ويمرا واوادي قاري كلا ساري سابرين ماشا سورو ساجرن جرت انت اسكتالة دامنك يا دجيني ماشا سيدة إلا ويلك اوكي مانا افتين وان دينا قبني كو اقو دا بولاني ادوي بصر آخر عمل.